شركه سرايا فاشيون سنتر waxa ay ku keentay ciid sanadkan dharka qaala qurux fashion walbow dhigihi iyo dareenkiyo qalbigaaga bal qayb u nagasiin imisa quruxdooda habeenkii ku qarwo qoyliso lagu toosay bintu waa qanado runta waa la qiraaya qaali quruf fashion ma qabtaan indhaaga qaali quruf fashion waa dharkii qarniga aan oo gabadhii qaadatay qiimaheed kordhaya farxada uu keeno hukaybi qaali quruf fashion inantii loo quray waalidkeed u qaada qalbigeed xasila qaali quruf fashion inantii qaadata nafteeda qancdo niyada uu qabowda gabdhahaaga qalbigoodi iyo qosolkooda ku dadaalo qaali quruf fashion hadda ciida u qaad inantii qorsheysay qaabil biskeeda qaali quruf fashion ba qalbigeeda ku yaala waxba yaana kala qaadin ama yaan kala qaybin qaali quruf fashion waa quruxdii u dambeysay dharka ciida sanadkan waxaa loo codeeyay qurux iyo ilqabadna leh qaali quruf fashion dharka qaali quruf fashion waa dharka ciida ee gabdhaha ee sanadkan waxaan uu ka kooban yahay taraaxad xijaab boorso suun sarwaal iyo okiyaale waxaa qaadan kara qaali quruf fashion 22 jir ogsoon oo dharka ciida sanadkan waxaa laga kala keenay dalalka China iyo Turkiga waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama sarreeya fashion center oo ku yaala bakaaraha dahablaha ama wa Everly Halshan 3121